xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo Star TV maanta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa sheegay sababaha ay wax uga qaban waayeen biriishka lugta ee dowladda hoose ee degmada Burco ka hirgelisay xaafadda Ceelgooni oo ay dhowaan waxyeeleeyeen daadadka roobabkii ka daayay magaalada Burco. Horta biriishkan danahay dowladda hoose ee degmada Burco anagaa dhisnay, shil baa ku yimi, ilaahay maadan kaga dhigay, raxmadii ballaadheed gugee daaday, saddex biriishba dhaawac culus baa soo gaaray. Biriishadii kale gacanta lagu hayaa, biriishkan Ceelgooni anagaa dhisnay, anagaana imi kala dhisnay haddii Alla ka dhigo. Waxaana lacday dee biyaha dulmaray, biriishkan biriish cusub buu ahaa, kuwii Chinese ku dhisay iyo kuwii ka horreeyay ee deera biriish Burco ee ka xoogga weynaa ka awoodi badan daadkaas uu qaaday, waxyeelo soo gaarsiiyey. Marka soo koobo, biriishka haddii Alla ka dhigay imi ka horta afarta madax waanu ka xidhnay, dadkana waa ka wacyigelinaynaa, haddii Alla ka dhigana waa samaynaynaa. Ajashii Alla u qoray baan hadda ku dhimato waa run, nin baa ku dhintay ninkaa bahalka uu ka dhacay. Markaa taasina waa wax jira, laakiin warkiiba shaqaalaan u diro labadii madaxba waanu ka xidhnay, lamana mari karo. Dadkana waa u sheegaynaa intaanu hawshiisa gelayno ee dhammaystirayno ee wixii ka qabiya ah samaynayno, waxaanu populationka reer Burco ama umadda u sheegaynaa dadka wax magaratada ah iyo kuwa aan caqligooda ku filayn caruurta ah iyo dadka xanuunsanaya ee iska mafruuc alqalamka ah, intaba waxaanu leenahay laga ilaaliyo sababta taa Ilaahay baa wax ilaaliyay. Iyadoo aan afartii madaxba ka soo xidhnay ayaa hadday doonaan caruurta ku ciyaarsan dhakada ka koraysa, oo hadduu doono ninka waalan iska dhex maraya oo dhakada ka koraya ka kolleyda sababa way wuu iska jeeyay. Xogayaha oo nadaafadiisa si wataa ayaa baa ku diray bulshada reer Burco in nadaafad, iyadoo marka horeba nadaafadu tahay shay aad u daruuriya inaynu sii wada labalaabno. Oo maahmaa Soomaaliyeed baa waxay tiraa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, laysku kaayo garab taago oo ay dadku nagala shaqeeyaan, waanu codsanaynaa. Waxaana siyaabaha ay noogala shaqeynayaan waxaa ka mid ah waxa sida qaalibkaa la caadaystay marka roobku da'ayay, liilaha biyaha magaalada dhex maraya in xashiishka la raaciyo. Muwaadin horta waxaanu wax ku wadnaa ee qashinka ku guraynaa ee biriishka iminka nala weydiinayo aanu ku dhisaynaa ee aanu horumarka iyo laamiyada jidadka ku dhisaynaa, muwaadin wax cashuurta laga qaado. Waxaanu ka codsanaynaa hadday qurba joog yihiin iyo hadday waddanka joogaan dadka kula Burco dhulka bannaan ama guryaha in ay sida ugu dhaqsaa badan cashuurtiisa ka soo bixiyaan. Muwaadin waxaad wax kaga yeelanaysaa qofka kale ee muwaadinka kale waxaad kaga sheegan kartaa markaad cashuurta bixiso. Haddaanad adigiiba cashuur bixin oo intaad meel iska seesatay aad iska qabatay Yurubiya Ingiriiska iska gashay oo dabeedna dhowr iyo toban sannadood ama labaatan sannadood in kulow lagugu leeyahay cashuurtii, dee waxaad kaga yeelanaysaa qofka kagu qabsada ama aanu idinku garqaadinna. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.